ولا اسك سحر التليفون كان شغال التليفون كان ولا اسك سحر واي هدي مغع هويده مغع ابا لا اسك سحر جري او مرادا ايو ديدكاغو هلكو غاري لا اسك سحر جري يا تيمهاغا يا عيديهاغا شيكادو waxay maraysaa facebook malee qofkan maleeyahay ee tiktok maleeyahay telefoon zaad malee halow marka tiraahdo waa lagu jabsada waa mahebel baba lagu oranay abd alrahman ba واي marka sadan saha waa sixran tahay ba automatically waxaan arkay hooyo inanteeda sixirtay ajeeb واي ودك قارب ضم بيابي الدور أورن دونه هو يدوس إذا بين أنتي دوس سحرس. واي. إن أنتي دي مركي أي هو يد مغلوي دي. الجورجو دي أي تشوجوي دي. واي. نين الشيخ مود السبب وتكت. واي. مركز سواح ترى إن أنتو حربينا دي تشيل بحده. تشيل بحده. ها. أنا جورجي فريس. عبد الرحمن قلت تشيل بحده كأولي ما مغش. ماي مجوري على فريسينية. أورتي حاسين كوه جاي. تشيل بحده هذا مغش وقف كأي أي سحروي. dad keenow weyn way garanayaan jilib xir wax leeyahay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijyo taxan noqon doona oo aanu kiyu horeeyay ku qabaneyno goob aad u qurux badan oo ku taala duleedka Hargeysa barnaamijyada taxanaha waxay ku saabsanaan doonaan sixirka jinka iyo isha iyo sida ay dadka u saameeyaan gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed iyo sida ay u saameeyaan si loogu hortagi karo iyo sida hadii qofkii ay ku dhacaan uu isaga daweyn karo inta badan waxay ognahay jinka iyo isha iyo sixirka in dadku inta badan ay ku khaldaan cudurada caadiga ah oo qofka marka laga soo waasho ama in badan marka lagu la dadaalo dhakhaatiirti hore kadib oo dhakhaatiirti ku bogsan waayo loo keeno ilaajada iyo meelaha lagu daweeyo jinka iyo isha iyo sixirkaba hadaba barnaamijka waxaan ugu martiyaa Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdullaahi Afqaboobe oo ka mid ah culimada wadanka sidoo kalena muddo 10 sano ku dhaw dadka ku dabiibay quraanka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sheekhu waxa uu kamid yahay dadka Ilaahay arabkiisa uu dad badan ku shaafiyay sidoo kalena Ilaahay umada uu ku anfacay Ilaahayna khayr badan umada ka siiyo sida uu ugu dadaalo umadana Ilaahay isagana ubadkiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa ugu barakeeyo sheekh Cabdirashiid markii uu ku soo dhaw barnaamijka ayay Da'i TV waan dhawahay ma sha Allah بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن أدبان عن أقوم هاد علينا يا تي في داعي داعي تي في أرنتي آدي آد وقع يبقى حتى برنامج شيدا مركا ديني جاه إيه وحيا بها ضد كمركا أنفع يا أدبان يدين سودويني إن شيخنا بالمقارنة وحنا قارن تسيقود جنكا إيه إيشا إيه السحر كا إيه سد ومدي النوصة مية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عبد الرحمن هنتي وائن وسؤال آدي أدقي من فضن وضدك إن لو تعريفي أو لو قيحو أي مهم تاي أرتا قودهان إن هدي أينو تلمانو جينكا iyo marka isha iyo sixirka iyo xasadka waa xanuuno ku dhaca bani aadamka oo qofka saameyn ku yeelan kara waxay ku yeelan karaan saameyn ay qofka ku yeelan kara qofka wuxuu dareemi kara xanuun qofku wuxuu dareemi kara inay noloshiisi ay wax iska bedeleen guud ahaan waxaanuunada dadka ku dhaca arwaaxdooda ama ruuxdooda oo laga yaabo inay in badan isku ekeysiyaan xanuunada dhaqtarka oo aan different ama wax farqi aan u dhaxeyn qofku markuu xanuunsanayo waxa laga yaabaa qofka xanuunadan dhaqtarku uu ka dabiibo dadka inuu jinku u sababo jinku uu ka guda ballaaran yahay isha iyo sixirka iyo marka xasadka waxaa laga yaabaa inuu sixirka la socdo jin waxaa laga yaabaa isha inuu la socdo jin waxaa laga yaabaa xasadka inuu la socdo horta saddexda xanuun ee ruuxba ku dhaca jinku marnaba kama marna jinku mar walba saddexda uu ku la baahan yahay oo uu la socdo wax la diidi karana ma aha xanuunadaasi inay markaa dadka ay ku dhacaan waxaanaynu samayn doonaa
mid walba gaarkiisa inuu u sheegi doona iyo saameyntiisa in sha allahu tacaala. Waa tahay sheekh, haddaynu ugu horreysiino sixirka sheekh iyo bal sida uu bulshada u saameeyey iyo sida uu sixirka dadka loo sixiro. Sixirku wuxuu ka mid yahay xanuunada aynu tilmaanay ee ruuxda ku dhaca. Waxaanu isku bedeli karaa xanuun ku dhici karo qofka jirkiisa ama xubnaha jirkiisa, oo macnaha xanuun ruuxiya intuu ka tago ayaa wuxuu isku bedeli karaa xanuun cudwiya. Markaan leeyahay xanuun cudwiya, wuxuu noqon karaa beerku damage ku samayn kara, qofka maskaxdiisu damage ku samayn kara iyo dhaawac, qofka kelihiisu dhaawici kara, qofka dadnimadiisa ayuu dhaawici kara. Sixirku waa xanuun jira, ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku sheegay, oo halka aynu wax ka qaadanaa dee waa qur-aanka iyo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa meelaha masaadirta ah ee aynu ka qaadanno markaa shareecadeena. Markaa sixirku wax jira weeyaano dee daliilba loo hayaa qur-aan iyo markaa sunna ah labadaba. Haddaynu ku horayno markaa daliilka qur-aanka ah, ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku jirta markaa suuratu albaqara wuxuu tilmaamay inuu sixirku wax jira yahay. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki sulaymaan wamaa kafara sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Bal cabdiraxmaan oo aayaddaasaynu macnaheeda yaro dul istaagi doona iyo waxyaabaha ilaahay uu tilmaamayo ee sixirka uu markaa ka sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay isagoo ka hadlaya shayaadiinta waqtigii nabiyullaahi Sulaymaan jiray. Rabbi wuxuu watabacuu waxay raaceen, macnaha ashayaadiinu maa tatlush, gaaladu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan, ay calaa cahdi Sulaymaan. Gaaladu waxa ay raaceen oo dadka wax sixraa waxa ay raaceen waxyaabihii shayaadiintu ay akhriyeyeen waqtigii nabiyullaahi Sulaymaan عليه السلام. إن إلهي سبحانه وتعالى وحى كرو آيات كنت المامة إن برشاد السحر كاللغو قالوا باي واتبعوا ما تضل الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. وحين قال كقر أن هلك شياطين تن مركا وحويا سحر كبرني سي إيه وحويا دت كبراي إن مركا كو قالوا به وسحر ككفر يقال لمو marka ay ka dhaxleen. Marka sixirka hadaan intaa kaga soo gudbo tacriifkiisa guud oo ah inuu wax jirayey, dee haddaynu nimaadno xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebi maxamed baaba la sixra, ninkii la odhan jiray Lubayd ibnul acsam ee yuhuudiga ahaa, dee nebiga uu sixra, wuxuu ku sixray nebiga sala allahu calayhi wasalam garfeedh iyo timo. ceelka la yidhaa markaa bi'rul budaaca ayuu markaa sixirka markaa ku qariyey. Waxaa la tilmaamaa sixirkaasi inuu nebiga raadeyn ku yeeshay, oo nebigu isagoon dumarkiisa mucaamalo jimaac la yeelan inuu mararka qaarkood nebigu moodayey inuu markaa junub yahay oo xaaskiisa markaa la mucaamalooday isagoon samaynin. Kadib nebigu markuu muddo sida ahaa ayaa habeen isagoo hurda ayaa laba malag baa markaa waxa weeyaan dhinacyada ka fadhiistay. Labada malag waxay ku dul sheekaysanayaan nebiga korkiisa sallallahu calayhi wasallam. Midka kale su'aal weydiinay, markaasaa wuxuu leeyahay maxaa ku dhacay? Markaasaa wuxuu leeyahay waa madbuud, oo bimacnaa masxuur wey, uu sixran yahay. Oo maxaa lagu sixray? Waxaa lagu sixray garfeedh iyo bahasha timirta. Timirta waxay leedahay dhimbiil bay leedahay, dhimbiisha timirta iyo garfeedh ayaa lagu sixrayo, oo sixirku halkeebu yaalla buu wuxuu yihi ceelka budaaca la yidhaahye lagu tuuro wasakhda iyo waxyaabaha markaa qurunka ah. Oo ninka sixray waayo waa Lubayd ibnul acsam, waa ninka yuhuudiga ah, macluumaadkii oo dhan buu nabi u hel sala allahu calayhi wasalam. Oo ilaahay subxaanahu watacaala u kashfi oo rabbi tusa ilaa waa nabi ilaahay oo lama khiyaamayn kare, waa macsuum. Waxaa dhacday markaa
ومحاود دواء بيده علاج كنا ورعيه محاد دواء مركاونا قناي وعلاج ونا قناي وحيد هذين وحعلاج وآه قل أعوذ برب الفلق يقول أعوذ برب الناس نبي مركاس وكسوك على هرددي كذب نبي يقول حسق طبيعي معوذتين كأما قل أعوذ برب الفلق يقول أعوذ برب الناس سلاسان النبي يقول كبكسر مركاس سحركو حديث كنبي جنا والله قلت المامي ود النبي قبل الله سحري صلوات الله وسلامه عليه القرآن كان آياته أين آخرين أي أي أبد مركا تلماما يا آيات فربضن وإله سبحانه وتعالى القرآن كو كشة جاي أنت سوى تعريف كجود أو أه سحر كمتشرة بس متشر وهي كلاين ومركا وقدر نعينه وينه إن شاء الله شيء واي أدون ما سمعت هاي الشيخ عبد الرشيد شيخ واحد شراء أنت بدن ضد وإذا دام الشيخ أما علماء سو شيء جا أو أنت بدن ضد سحر كوسمية ورجعت كنت بدو حسويديا قف كي عادي جها عدد القرآن كيسونا ده كده بيبي يكي شيخها أكيد ساحر كها يسوق ده كسحري محله كلا جرنية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عبد الرحمن وسؤال أدي أدو ونكسن ددوين هنا أبهيهن جوابته قف كساحر كأه يقف كشيخ أه محله كلا جرنية وسؤال أدي أدو قيمة بضم أرتا haddii aad rabtay inaad ogaato saaxirku ku yahay marka aad u tagto isagu marnaba sheegan maayo inuu saaxir yahay wuxuu ku sheeganayaa inuu yahay sheekh marka waxa weyn su'aashu maxaa lagu kala garanayaa sheekh iyo saaxirka sax waxa harta lagu kala garanayaa qaabka iyo duruqda ay wax u ilaajiyaa qaabka ay wax u ilaajaan ayaa kala duwan qof waa qof ilaahay ku xiran oo sheekh caadi ah oo sunnaha rasuulka iyo quraanka wax ku dabiiba qofna waa qof saaxir ah oo jin adeegsada iyo waxyaabo uu isagu bartay oo uu yaqaano oo sixirkiisa laga maarmaan u ah waxaan marka u soo noqonaya saaxirka maxaa lagu gartaa way saaxirka waxa lagu gartaa su'aal qodobka koobaad baan ku sheegay ee marka aad rabto inaad saaxir ogaato in qofkani saaxiriye aad ku ogaanayso way su'aasha koobaad ee uu ku weydiiyo wuxuu ku oranayaa magaca magacaaga marka aad u sheegtana wuxuu ku oranayaa hooyadaana magaciid labada su'aalood haduu ku weydiiyo waxaad ogaataa inaad saaxir u timi magacaaga iyo magaca hooyada way waxaad kalood ku garan kartaa qofka wax sixraya wuxuu ku oranaya qofkan uu rabo inuu amal u sameeyo ama uu sixro wax uu u leeyahay ma ka haysa sawirkiisa ma haysa ba ku oranay way qofka sawirkiisa meel haysa ba ku oranay hadaanad sawirkiisa hayn wuxuu ku oranaya mara u xidhay oo dhididkiisu gaaray ma haysa ma haysa way hadii uu ka waayo wuxuu ku oranaya taleefan nambarkiisa ma haysa way oo iba kuwa teknolojiyadan dambe saaxiirintu ay gaareen oo waa la iska sixraa telefoonkan taleefankan waa la iska sixraa way hadii magac hooyada iyo magac abaal isku sixri jiray haa oo maradaada iyo dhididkaagu halkuu gaaray la isku sixri jiray iyo timahaaga iyo cidiyahaaga way sheekadu waxay maraysaa Facebook malee okay way qofkan malee yahay in baal kale idhaahdeen ee TikTok way malee yahay taleefan zaad malee way taleefan kana waa la isku sixra way lambarkaaga waa la soo wacaya lambarkaagu ku akhriya waxyaabo talaasim ah way talsan baleena way ama waxyaabo marka uu akhriyo oo shaydaaniya way markuu ku akhriyo wixii wuxuu sameynaya qofkii wuxuu oranaya la hadal way halow marka tiraahdo waa lagu jabsaday okay ma hebel baba lagu oranayo Cabdiraxmaan ba way marka sadan sahaa waa sixran tahayba automatically way marka maxaa la oranayaa sheekha kuma doonaysaa oo karmiya marka ma waxa lagu oranayaa Cabdiraxmaan ba inta la rabaa waa inaad haatira inta badan dad ku soo saaraan ahaa baa la rabaa way marka qofka hadaanu marka weysa qabin ama aanu adkaartii subax akhrisan way ama adkaarta gelinka dambe oo qof marka dii quraan akhristay aanu ahayn way haadaas ku sixirku ku qabanaya okay xanuunka marka ku dhacay waxa weeyaan qofkii warwar badan fikir badan waswaas badan shaki badan way laga yaabo marka qofku waa shaba
إلا التلفون كو ودكت ومسكحدي قفك وقلبك وكينا مركا وانكو صو كوبي حلقة هاد دمينو كهاد دولي بقى يقصي بالبلارين إن شاء الله واي واتاش